madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmahanba ku guda jira socdaal shaqo oo ku maraya gobollada dalka waxa uu ku soo gaaray degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Oog ayaa madaxweynaha u sameeyay soo dhoweyn aad u ballaaran, iyadoo guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan degmada Oog ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee dhexmara bartamaha degmada Oog, iyagoo ululaya caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo astaamo ay ku xardhan yihiin sawirrada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo si bilic leh loo soo qurxiyey. Dadweynaha ujeedadii laga dheehanayay farxad iyo reenreen ballaadhan taasi ay u qabaan madaxweynaha qaranka Soomaaliland ee maanta safarka shaqo ku yimid degmada Oog. waxaana madaxweynuhu markii uu soo gaaray gudaha degmada Oog xadhigga ka jaray dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Oog iyo weliba mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin mashruuca tamarta lagaga dhalinayo dhinaca hawada oo shirkadda adeega leerka badar ay ka hirgelisay magaalooyinka Oog iyo Caynaba. madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa uga mahadnaqay shacabka kala duwan ee degmada Oog sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen, isagoo tilmaamay in degmada Oog ay tahay degmo taariikhi ah isla markaasina shacabka ku dhaqan degmadaasi ay yihiin kuwo mar walba heegan u ah ilaalinta amniga guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. gudoomiyaha shirkadda adeega leerka ee Beder oo iyadu ah shirkadda hirgelisay mashruucan tamarta lagaga dhalinayo dhinaca hawada, Khadar Jibriil iyo wasiirka macdanta iyo tamarta dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Xuseen Cabdi Ducaale ayaa si isku mid ah uga warramay mashaariicdan dhanka tamarta lagaga dhalinayo dhinaca hawada ee shirkadda adeega leerka ee Beder ee ka hirgelisay magaalooyinka Caynaba iyo Oog. ganacsatada si ay ugu soo dhiibadaan degmooyinka soo koraya, si ay ugu soo dhiibadaan, si ay shaqo abuur u samayso, si ay dadku tamar jaban u helaan. Waxaan dareemayo waa mid dhiirri gelin wasaaradahan ku dhiirri gelinay shaqaalaha korontada iyo dhaliya inay jumar islaato ku jiraan kutaaniinta Soomaaliya iyo shaqaalaha in dalka soo dhiibadaan. Maanta mashruuca ay ku soo mashruucay ku soo dhiibadaan. Hawaya waa laga guurayaa dhisa shaqaal ku dhalin jiray tamarta, waxaa loo guurayaa tiknoolajiyada cusub ee lagaga dhalinayo maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise ayaa isaguna u mahadnaqay guud ahaanba shacabiga kala duwan ee degmada Oog sida ballaadhan u soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliland, wuxuuna ka marakacay sida shacabka kala duwan ee degmada Oog ay iyaguna dib u yihiin codkooda la garab istaagaan mar walba. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo: kan maanta waxaa inoogu yimid wafdi aad u ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golaha wasiirada oo waxa halkan ay inoogu fureen gurigii dadweynaha oo xadhigga ka jaray uu inoo furay, iyo shirkadda Beder oo iyaduna ahaa shirkaddii tamarta dhalinaysay ee laga isticmaalaya dabka 24 saacadooda. waxa uu isla markaana inoo dhagax dhigayaa oo inoo dhagax dhigay saldhiggii booliiska degmada Oog oo markii hore laba saldhig oo laba rugood oo yaryar oo min saddex balood baa jiray, maanta waxaa noo dhagax dhigay saldhig ka kooban 20 balood oo isagana ay shirkad Ingiriisi hay-ad Ingiriisi dhisayso, isla bishan lagu soo aadana gacanta la saarayo. marka haddaanu nahay dadweynaha reer Oog, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxqabadka uu ka muujiyey dalka intii uu joogay. waxaad ka garan karaysaan dowladaha horu maray baan xataa safarka intaa dharan la eg marka ay soo maraan meelaha uu dhagax dhigay iyo meelaha uu xadhigga ka jaray, tirakoobtooda intaa in la eg aan safar qura ku soo dhagax tiri karin. marka waxaanu aada ugu faraxsannahay waxqabadka noocaas ah ee safarka qura lagu soo maray. waxa safarkayna wuxuu ahaa safarkii buurta loogu magac daray Buur iyo Banaan, safarkii ka horreeyana wuxuu ahaa kii xeebta uu ku maray ee tagay Laasqoray ilaa Ceergaabo. madaxweyne intaasoo dhan tuulo min gobol min degmo u soo marana waa madaxweynihii koowaad. madaxweyne saddex safar oo safarada ka horreeyay ayaa sida dadkan ay ku soo dhoweynayeen ay markii aad dhaaftay ay koomowada galeen, maanta ayaad bogsiisay, waxay ku faraxsan yihiin maanta sida wanaagsan ee aad xadhigga uga jirtay dhismayaasha kalena ugu dhagax dhigtay. maanta istareex weeye dadweynihii reer Oog, waxaanu ku leenahay 10 sano ee soo socda adiga ayaa diyaar lagu yahay, ilaahayna wuu kugu gooleynayaa, annaguna waanu ku taageersanahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.